kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen golaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose iyo Ururada madaxa banaan ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ujeedka kulankooda ku qotomay isxogwareysi, isbarasho iyo sida la isu keeni lahaa dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan xubnaha ka soo qayb galay kulankan wada tashiga ah ayaa waxay aragti midaysan ka qaateen, sidoo kalena isku afgarteen horumarinta dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose iyo in laga wacyigeliyo dhalinyarada khataraha sida tahriibka maanduuriyaha qabyaalada iyo waxyaabaha kale. Mudane Gudoomiye, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ka rabnaa hadduu Ilaahay karaan noqdo baahi kastoo dhankeena ka jirto dhanka dhalinyarada inaad naga kaabtid wax walbo karaankaaga ah. Waana ogahay inaanin holkara aad tahay oo xaalad kasta ka baxsan kara, maadaama intaan wiji qurux badan aad iskugu keentay aan maantaan is aqoonsaneen. Qof meel sheeganayo awooddu kugu dhalisay inaad iskugu keentid waa leedahay maantaan anaga tafaraaruf kasta anaga na haysta ama xaalad kasta anaga na haysta ama xaalad kasta dadka anaga naga duuban haysta inaad wax ka bedeli kartid. Marka anaga ka urur ahaan in aan waxay ahayd inaan isku nimaadno niraano sidee bulshadeena aan kaga kaabnaa abaarahan tirada badan ee soo cunno noqday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad qur-aan, maa asaaba min musiibatin fama kasabat aydiikum, musiibo walba oo idinka idin asiibto waa waxa gacmihiina ku kasbateen. Waa mid abaarta ay ka mid tahay oo bulshada inta badan ay aada u adeegsadaan deegaanada ay degan yihiin, dhirta xaalufinteeda iyo nabaad guurka. Intaa markaan kasoo laabto, keliya waxay iga tahay bogaadin kulamada noocan oo kaleeta ayaana diirad lagu saarin deegaan qof uu degan yahay, diiradda lagu saaro bulshada Soomaalida intooda badan sidii wax loogu qaban lahaa. Haddana urur meenaha ka mid ah ururada oo raydka mid ka mid ah hadda lagu casuumo intaan ognaha ma jiraan oo ama xibna soo darsada la yidhi ama lagu casuumo wada shaqeyn. Marka waa inay madaxda iyaga ay soo bilaabaan oo sidii lagu wada shaqeeya ay aada u wanaagsanaan lahayd oo wasaaradda iyada kaalin ay ka geysato ururadan oo kale iyaga isxilqaamay inay soo dhaweyso oo ay tababaro siiso oo seminaaro siiso waxyaalo kala duwan noocaas oo kale ay ku sameyso. Marka taas waa kulley waxa ugu degan yahay gudoomiyaha dhalinyarada isagaa joogo. Dhammaan way mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha iyo maaragtay sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hooseena aad iyo aad u mahadsan yahay casuumadda uu noogu sameeyey maaragtay shirkan loogu arimanayo ururada bulshada ee gobolka iyo deegaanada shabeelka. Waxaan kaloo soo jeedinayaa gudoomiye wax waaye, dhalinyaro markay isxilqaanto waxay u baahan tahay in la kaabo, lagu kaabo fikrad iyo dhaqaalo, markaasi ay u baahan yihiin. Yuusuf Cali Cismaan, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose oo kulanka ka qayb galay, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey kulamadan, waxa uuna xusay in si dhow ula shaqeyn doono ururada madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka kulankeenni maanta, kulankeenni wuxuu ku kooban yahay isbarasho iyo isxogwareysi. Marka ugu horreysa, waxaa laga yaabaa badankeenna isma aqoonin. Gobolka waa la wada jooga laakiin isma naqaansoona, saasaa keentay inaan isu keen waco iyo in la kala warqaato iyo inaan awoorno jebi horseedi kara in si wadajira loo horumariyo dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha hoos yimaad oo idin baa ka dhawaajiseen hadda, iyo in laga wacyigeliyo maandooriyaha tahriibka loona abuuro jebi isdhexgal bulsho si loo helo, si looga fogaado qabyaalada. Waxaa gobolkeenna soo maray inaan wax ka qaban karno waxaa hadda taagan. Waxaan wada ognahay duruufaha ay soo mareen dadkeenna iyo dalkeenna, gaar ahaan deegaanadeenna oo ay ugu horreyso abaaraha, macluusha, fatahaadaha iyo amni darrada. Duruufahaasoo isbiirsaday waxay muraal jab ku riday dhalinyaradeenna, kuna qasabtay inay tahriibaan ama ay maandooriya isticmaalaan ama ay nolosha ka quustaan. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan noqonno jiilkii tijaabin lahaa wax ka qabashada xaaladaha iyo duruufaha aan soo sheegnay, waxaana hormuud u noqon kara dhalinyarada gobolka ee wax u baratay kana shaqeysa howlaha bini'aadamnimada iyo horumarinta arrimaha bulshada. Oo Mukhtar Cabdi Aadan, Aerial TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg
ee eDahab Dahab Bay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.